السلام عليكم ورحمه الله وبركاته قيار شرفت الملك سادوني كجوكتان كسو دواد يوتيوب جنالك سيرت قرحتي عافيماتك ولا شي زينب اسكو سو نقد وناكسن مانتا وحا اينو هايا انذر فيديو اما فيديو كله فيديو غن وحو كسابسنا دونا فائده اي اول ليده هاي فيتامين سي غ مقارك دي اد مركه دنيني سي تفضل داو فيديو غ دمستر هدي اد نغ عصبت تفضل سبسكرايب كا هاي المامي ان اتابتي سدو كلتن اد كمبلل كفرتيت سي اد اوغو خرناتي برنامجيده تحنها اه sidoo kale haddad hore noola joogtin dhammaantiin waxaa idin leeyahay welcome soo dhawaada minku minikiina waaye insha allah ka faa'iideys wacan dhammaantiin aada u mahadsantiin vitamin c hadday aan ka hadalno vitamin c ga runtii waa jirtaa iyadoo kareem ama saliid ama serum ka samaysan oo maqaarka la mariyo si maqaarka loogu qurxiyo run ahaantii taasina waa mid laakiin waxaa kaloo jirta iyadana ina aad cuntooyin badan oo vitamin c-ga ku jirto ay jirto oo islamar ahaantaasna markii aad cuntid ay kaa caawin doonto qurxinta maqaarkaaga cuntooyinkaas waxaa ka mid ah inta badan dadka markay maqlaan vitamin c liin macaanta oranjiga ama liin dhanaantii la soo boodaan yacni taasaa aaminsana inay vitamin c ka buuxdo laakiin dhab ahaantii waxaa jirto inay jirto khudaaro kale oo vitamin c ka badan inta ku jirto liin macaanta ama liin dhanaanta ay jirto qudaartaas waxaa ka mid ah waxaa ka mid ah barbarooniga ka mid ah sidoo kale waxaa ka mid ah babaayaha ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah strawberrieska waxaa ka mid ah maxaa dhihi jiray kan loo yaqaano english ahaan arono soomaali wax lagu dhaho laakiin waa geedka cagaaran oo sida mataqaana ooda camal ahoo brokle ayd ahaan halkana soo dhigi doonaa iyadana geedkaasna waxaa ku jirto vitamin c badan ayaa ku jirto soo qudaarahaas dhan haddii aad isticmaashid waxay kaa caawin doontaa maqaarkaaga iyo korkaaga inuu qurux badnaado bidn illaahi kariim haddaba hadda usoo dhacno waa maxay faa'iidooyinka vitamin c-ga ee leedahay faa'iidooyinka ee leedahay vitamin c haddaan usoo dhacno vitamin c number one faa'iidada ee u leedahay maqaarka waxaa ka mid ah inay kor u qaado brotiinka loo yaqaano collagen brotiinkaasoo ah waxa jirkeena dhan uu ku dhisan yahay uu ku taagan yahay hadday noqon lahayd lafaheena hadday noqon lahayd murqaheena hadday noqon lahayd maqaarkeena hadday noqon lahayd timaheena cidiyaheena iyo waxa jirkeena dhan waxa isku haaya waaye waa brotiin aada muhiim u ah number two waxa waaye inay midabka furto oo midabka brightening ay siiso number three waxa waaye in ay midabka ka dhigto smooth ay ka dhigto micnihii midab liisho ah inay finka oo kale inay kaa caawiso madow finka reebo oo kaleeto haara hyber pigmentationka oo kaleeto kulli inay wejiga ka dhameyso si tartiib ah yacni tartiib sida inaad jaranjaro koreysa camal maaragtay ina uga baabiciso ayay macnaha u faa'iideysa runtii tartiibna midabka ayay u furtaa laakiin maha waxa boom one day two day or seven day jaananje sida aad kareemada hore kusoo aragteenba yacni ku qurxin doonta laakiin process ay qaadanaysaa ilaa 3 months ilaa 3 bilood waxaad dareemaysaa midabkaagu soo qurux badnaaday yaangi noqday yacni xataa yacni gabowga way ka baabiceysaa maadaama ay collagentaada boost garanaysa kor u qaadaysa brotiinka dhan oo maqaarka ku dhisan yahay waxay kaa caawinaysaa xitaa gabowga inuu kaa hortago macnaha waa anti aging soo marka vitamin c-ga waa sidaas waxaa jirto marka iyagoo noocyo badan iyadoo kareen ah iyadoo serum ah iyadoo oil ah insha allah waxaan isku dayay in halkan idinkala soo wadaago sawiradooda kambaniyada qaarkood yacni ama idinka laakiin muhiim maaha kambaniga ani kambanina lacag iguma siiyo inaan wax product u xayeysiiyo laakiin muhiimadu waxa waa inaad ka qaadataan conceptiga ama macnaha fikirka guud inaad ka qaadataan oo idinku aad baxdaan magaaladan tagtaan soo gadataan ka mid alla midkii idin qancin karo ama aad u aragtaan dad dadweynaha inay jecel yihiin ama ay gataan inuu wareeso meeshaas yani dukaanka aa markaas ka gadanaysid kale ugu fiican ee dadka aadka u gagataa meel kasta aad joogtin waxaa ogaataa kambaniyadu isku mid ma aha aniga malaysiyan jooga kambaniyada laga isticmaalo iyo kuwa adduunka meelaha kale aadka looga isticmaalo waxaa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin su-aal muhiim adiga inaad yacni mid macquul ah aa soo gadatid that's all marka intaa kasoo tago macnaha qaabkee marka u isticmaali kartaa xaggee ka bilaabaysaa vitamin c-ga markaad soo gadanaysid bliis marka u horeysa markii kugu horeysa aad bilaabeysa hadday tahay haddaad hore usoo isticmaali jirtay oo aad jirkaaga la qabsado aad taqaani waa okay haddii kaleetana marka hore waxaa fiican inaad ku bilowdid cadad yar cadad macnaha yar macnaha percentage aada u yarnaa ku bilowdid like 5% midka ku qorantaha ku bilow hadduu jirkaaga la qabsado dan haddana 10% u gudub haddana hadduu kasii fiicnaado kasii bood waxaa tagtaa 15% midka ku qorantahay
إلا 20% أن أبف وصعون كرتا لكن المهم إن هذا وحي مقارك كان لازم أم قصو بحاي إناد استعماش for example إن هذه أد 5 إنتا استعماش أد قصو بحاي هدنا 10% جاء أقدبت أد أوكي أد قصو بحاي هدنا 15% جاء أقدبت irritation أد ريمت وإسكا دين يساب 10% جاء إسكا قصو نقون إسا بين آدك إسكين كودو إسكو دلقاد ما إن دد باسعون كرا إلا إلا باطن percentage ka badan oo maqaarkoodan u dul qaadan kara laakiin dadka qaar maqaarka uma dul qaadan karo soo adiga cadadka maqaarka u dul qaadan karo please abay isticmaal wax maqaarka ka tan badan ama ka xoog badan ama ka awood badan ha isticmaal maxay taas waxay ku keenaysaa in irritation ku abuurto isla markiiba ay cuncun iyo balbal ay ku keento maana xasu waxa jirta video aan kaga soo hadlay tritinon bamaata waya bamaatas marka loo isticmaalo waa finka iyo waxyaabaha noocaas ah soo marka finka ugu muhiimsan wax loo isticmaalo oo aad ugu anti aging ahaan waa loo isticmaalo soo gabdhaha marka isticmaalo waxay sameeyeen qaabkan u sharaxay ma aha qaab kale u isticmaalo yaani ana waxaan dhahay baasha habeenkii la isticmaala qoraxda oo la bixinina maalintii ha isticmaalina qoraxdan hal mar qoraxdan iska ilaali baasha inta isticmaalaysid qoraxdu waa inaan must iska ilaarsayaan ayaana gabdhaha marka si qaldan u isticmaalo oo habeenkii ay isticmaalaan baanad isticmaal haddana cadad badan oo badan aniga fartidaada kugu qiyaas waxaan dhahay wax yariisa marsada waa iska buuxiyeen dan maxaa dhacda in irritation ku noqoto wax walba maqaarkaaga kow xitaa marka u horsax bilaabay sideeda banaanba wax yaraa laga isticmaalaa laana you don't know adi maqaarkaaga waxa inuu dul qaadan karo in kale maqaarada qaar waa sensitive so marka always be careful maqaarkaaga marka xumarnaysid cadad yar ayaa lagu bilaabaa percentage yar baa lagu bilaabaa si khafiifan waa loo mariyaa nidaamka saxda ee qaabka wax loo sharaxayna please and please min fadlak gabdhahayga walaalahayga wiilasha adduunka jooga walaalahayga qaaliga ah fadlan sida aa idiin dhahay wax u marsada u marsada haddaa sidaysi ka baxsan u marsataan hadhow aniga maxaal dhihi jira ha igu soo eedeenina because mas-uuliyadeeda ma qaadi karo min fadlak waxyaabahan kasoo hadla waa sheega haddii wixii ku dhibtay irritation a ku noqoto iska joojiya ku dhahay ilaa uu jirkaaga caadi kasoo noqonayo markuu caadi soo noqdo haddana soo bilow maxaa dhihi jiray wixii tartiib tartiib daawo waay waxaan way ku daaweynaysaa laakiin wadada saxda ah min fadlak uma rabi inilahi karim intaa magaan kasoo gudubno vitamin c iyadu waa wax laysku qurxiyo waaye waana wax qofka bini-aadanka xitaa supplement ahaana loo qaataa iyadoo kaniiniyaa jirto la laqo oo maqaarkaaga qurxinaysa taas haddaa heli kartid waa barfecti waa nice labada waa isku dari kartaa kaniinigana waa cuni kartaa maalintii macnaha kee ku qoran tahay 500 milligram midaa jirto mid 200 milligram 250 milligram yacni iska soo gad haddaa doonto cadad yar iskaga bilow marka hore jirkaaga markaa la qisid kaniin iyadoo ah kaniin fiican oo arono soomaali waxyaabaha laga helo aniga wallaahi ma hubi inay yihiin wax sax ah laakiin adduunka kale haddaa joogtid vitamin c-ga soo gada nooc fiican iyadoo kaniini ah laq kaniini ahaan u laq sidoo kaleetana iyadoo siram oo maqaarkaaga la marsanayna soo gada maxaa yeelay really aada u fiican tahay maqaarkan aada bay ugu fiican tahay vitaminkaas isaga ah waxaa jirto mararka qaar vitamin c-ga iyo vitamin e mid iskula jirto waa beelo labada haddaa isku helaysid oo iskula jirto oo macnaha hal kareen ama hal siram ka samaysa labadaas sperfecti waa maasha allah waa isticmaali karta maxaa la dhihi jiray intaa markii laga soo gudbo goormaa isticmaali karnaa iyo qaabka u isticmaali karnaa aan soo gudbeyna insha allah binillahi kariim qaabka u isticmaali kartid haddaa usoo dhadhacno vitamin c-ga waxaa u isticmaali kartaa maalintii 2 times ayaa isticmaali kartaa suuxdii iyo habeenkii ayaa isticmaali kartaa habeenkii xilliga aad seexanaysid ayaa isticmaali kartaa waxaan kula isticmaali kartaa kareemo kale haddaa jirto aa isticmaashid waa la marsan kartaa iyada yacni iyadoo haddaa haysatid oil ah ama serum ah dhowr dhibci gacantaada ku dhibcinaysaa wejigaaga tartiiba u marinaysaa ama wejigaaga ku dhibcinaysaa gacantaada kula marinaysaa markaas kadibna kareemada kaleeto aada marsanaysid oo moisturizing haddii jirto iyo waxyaaba noocaasna oo ka dul marsanaysaa ma garatay so wax dhiba ma laha kareenka special hadduu moisturizing yahay habeenkii oo kareen oo maqaarkaaga qoynaya aa isticmaashid iyadoo labada waa isku marsan kartaa marka hore serumka marso kadibna kareenka ka daba marso intaas waay saas sida ugu fudud aa u marsan kartid waa saas okay marka intaa laga soo gudbo maalintiina waa isticmaali kartaa waxaana kula isticmaali kartaa isaga iyo kareemka qoraxda haddii aad banaanka u bixisid
كرجة هذا جوكتني أسرع هي كريم كلام مسترايزن أيا سكر استعمال كرت أما كليس أيا استعمال كرت كليس أسرع كريم أنا دهلسيت سوق سليد دهلسيت أسرع محل يجري سيرم هذا دهلسيت كليس أيا استعمال كرت هذا كريم كلام مسترايزن كلام دول مرسني سنة لب ملها وات كدول مرسن كرت بنا كده أوب حس إن أيضا مركو هلا مرسن سا سيرم كي أما أويل كي أما كريم كي فتيمسيه قسم سنة كدبنو حكد دول مرسن سا كي قرحة ومستي مستي مستي هذا قرح يوب بحيث فيتامين سي كل انت مرشتتها والله بحيث لانه ما اها كرين قرح ما انا لوغو تلقن قرح هذا سو مرك ان شاء الله فيتامين سي فائدوين كل اولي حكم اذا مقارك ان اي كباب اي صحتا ديباتوين كما دامج كي قرح دكو قيسته ان اي كباب اي سو ترتيب ترتيب ان اي كاغا باب اي سو مرك فائدوين بدن اي مقارك اولي هرنتي وان كل اي دي سو شاقي قابك امر سنسين وان اي دي سو شاقي waxaan rajaynayaa dhamaantii inaad ka faa'iideen maanta fiidiyowga ku saabsan vitamin C waxaan rajaynayaa inaad fahanteen waxa uu taro maqaarka iyo sida uu qurxiyo dhamaan sidoo kale sida loo isticmaalo iyo dhamaan inaad fahanteen fadlan hadii aad ka heshay ama wax su'aal aad ka qabtid igu soo muuji commentiga hoose aniga diyaar u ah daqiiqad kasta iyo saacad kastaba inaan kaaga soo jawaabo su'aashaada quruxda badan aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan fiidiyowga u daawateen qiyaar sharaftana meel kasta aad dunida ka joogtaan وحان إذا كنت تقيا خير إيه بركة وحان إذا الله يهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.